kulanti waxaan u wadaagsan dadkaana daawanaya meel kasta oo joogtaan halkani waa Somali American TV oo aan si toos ah idinka soo gudbinayno studio-yahan ku yaala magaalada Minneapolis gobolka Minnesota ee waddanka Mareykanka. Barnaamijka idinku soo foolay daawadayaal ama wareysigan idinku soo socda ayaa waxa uu noqon doonaa mid ka duwan kuwii hore aan u qaadi jirnay ee inta badan ku saabsanaa siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha kale ee Soomaalidu ay xiiseeyaan. Qodobka aan maanta kusoo qaadan doono barnaamijkeenani waa jacayl ama caashiq. Cilmi boodhari kadib ciidana may sheegin qof Soomaaliya oo u dhintay jacayl darti, laakiin maanta ayaan idiin soo gudbin doonaa gabadhii u dhimatay jacaylkeeda darteed iyadoo markaasi cududa haysata ay naftii ka baxday. Waxaa laga yaabaa dad badan oo kale oo aan la ogeyn ama aan soo shacbixin in qisooyinkaasi oo kale ay ku dhaceen. Waxaa garabkayga bidix fadhiya Maxamuud Ismaaciil Shiil oo ah qofka jacaylkiisii isagoo cududa haysato ay naftii ka baxday, ilaahay ha u naxariistee. Marka horese Maxamuud, aan ku soo dhaweeyay studio-heena Somali American TV, ku soo dhawo Maxamuud. Welcome, waan soo dhawaa. Okay, Maxamuud, bal sheekada ay bilowday, ku bilaabantay? Waxay ku bilaabatay waxaan isbaranay gabar baan isbaranay. Way. Gabadha waxaa la oran jiray Arda Faarax Dhameeya la oran jiray. Waad. Meeshu waa Hargeysa. Meeshu waa Hargeysa. Waa Hargeysa. Walaalkeed baanu waxaanu ka wada shaqayn jirnay hay-adda qaxootiga qaranka. Way. Aanu wada shaqayn jirnay. Marka sidaas aan isku baranay xaafadoodan imiman jirnay, kala laba shaqaa noqonay. Waagii hore waanu iswada raaci jirnay oo hal gaari baan wada wadan jirnay. Markii dambe laba shaqo yaan kala noqonay. Marka fursad waxaan u helay in maaragtay gabadhaan iyo anigu xiriir fiican una dhexmaro. Wuxuu xiriirkayagii socdo uu socdaba mar waxaa jirtay intii jacaylkaygu uu socday, markii ugu horreysayan ogaaday inay xoogii jeceshahay, waxay soo gashay meel aroos ahan fadhiyo. Waxa uu yeedhay nin Cabdidheere la yidhaah. Cabdidheere agtiisu fariisiyey, waxay aragtaan oo dhanka kale ka soo jeeda. Waan kuusoo noqon bay tiri, way soo kacday agtayday soo fariisatay. Runtii berigaa dhalinyaraan ahaayo jaadkan cuni jiray, jaad baa hor yaalla. Agtayday soo fariisatay, waxay tiri ninkaa halkaa ka soo jeeda agtiisa ka soo kacay beryahan khaati ka joogaay, waxaad yeeshaa jaadkan aduu gacan dambood leedahaa saari, ana afka kugu gelgelinaya kugu jarjaraya. Dadka Ethiopia ka yimidna waa ahayd gabadhu. Marka sidii bay yeeshay jaadkii bay ii jarjartaa afka ii gelisaa. Ninkii odaygana waa arkaya? Ninkii odaygana waan arkaya. Aad iyo aad ba dhalinyartii u sacbisay. Isagii waa baxay. Arooskii markuu dhammaaday, guri guriga ku xiga, isla xaafadda dhexdeeda guriga daaradda dhexdeeda oo qol kale ah yaana loo goglay intaydii martida ahayd. Qolkii baanu fariisanay annagoo saddex nina. Cabdidheere isagii oo jaad badan wata yuu noo yimid, jaadkiibuu noo qeybiyey. Wuxuu yidhi aniga ninkaan naloo garqaado, ninkan jacaylkaygii baan qaati uga joogaa. Waxaan yidhi hala weydiiyo inta bilood ay wada socdeen. Wuxuu yidhi lix bilood baan wada socday gabadha. Gabadha waay anna waxaan yidhi laba sanaan wada soconay. Waay marka bal ha laga taliyo. Ninkii noo garqaadiyay wuxuu yidhi anigu talada waxaan ku gooyo ma ogoshihin. Wuxuu yidhi berri subaxii yaa gabadha loo yeedhaya, nin walowba si fiican usoo labiso, halkaasaad istaagaysaa. Waxaan leeyahay gabadhay waa la isku kaa haystaa labadaani, bal midkii aad raalli ka tahay gacanta soo qabso. Waayahay baale. Intii la fadhiyey ayuu cuqacuqayn day waay. Marka nin walowba ma aragtay ninkii baa yidhi ammaan gabadhaa ku saabsan iyo jacaylkaaga ku muujinayso yaad sheegi doontaa.
markaasaan anigu intaan biri oranayo hadda idin si sheegay markaasaan idi inanta abow iyo ka timid oromo reerkooda way ee aan ishaarada ku helay inaan aroosayo way nin kaloo ag maro oo ooridiisa noqoto uba loo xambaaraa oo mid aan ahaanay way intaasaan oran doonaabaan way markaasuu soo boduu yidhi inanta abo tayadiibu ka daba maro inanta abo iyo ka timid oromo reerkooda inaan atoor uga tagaa soo mid guran maaha nin dheer buu ahaayo madowaaba igu tumay marka waxaan idhi fahan gabay haddii aan cabdow ereya faalloodo foolxuma ninkeedii haddaan faallo kaa bixiyo farxad kale fogaanaya haddaan foolxumo u sheego ciyow fuulageed iyo fiidmeerta duushiyo fiintaa war keento haddaan faalladaha farsamadaada nimankii yiqiin waa fashilayaan ninkii adiga kuu fiirsadaa waa fajacayaaye adigoo filkaa ugu xunbaad faanka badisaay atoorkuba fagaaraha marbu faranfardeeyaaye adiguna qalfoon soo dhacdo fool xunbaa tahay rag hadduu rag intuu fayow yahay ayuu kala fogaadahay intii aana faallada ku qorin dunida faygeeda oo aan fagaaraha la marin faashad xumadeeda warsowtaa in laga fiirsadaa meeja kuma fiicna way gabadhu wada maqlaysaa nama maqlayso iyada ma joogto ma joogto waa intiina rag ahayd waa intii rag ahayd way meeshii baa la iscabiyey wuxuu yidhi berri rikoor weyn iyo cajaladaan soo qaadi berri buu gabaygu bilaamayaa way marka meeshaan fadhiisan lahayn iyo wixii hala qorshay bartana la fadhiisan baaday jaadkii iyo go shaali iyo alaab buu keenay wuxuu yidhi jaadka iga gudoon go-an shaalka iga gudoon stiig sigaaru keenay waa xaal iyo xumayn buu yidhi jacaylkiina farahan uga qaaday ninkaan way gabadhii adigu aniga iyadii sidii yuu jacaylkayigu kusii amba qaaday way meel fiican isagoo maraya yaa waxay soo baxday koorso dowladdu ii fidisay oo saddex sana oo xamar ah way inaad xamar tagtid inaan xamar tago way mana diidi karo way saddex sannadood saddex sannadood hargeysaad markaa ka tegay soconaysa hargeysan ka tegay waad waan garta saddex sano gabadhaas dhaqaale aan ku wado meel ku dejiyo ma haysto way waxay la qumanaatay in aan fasaxa gabadha hadday qanacdo oo go-aanka aan u soo jeediya ay ku qanacdo inaan sidaa ku qanciyo hadday qanci weydana aan dhaho day isug marka intaan ka soo noqonayo waxay la qumanaatay ninaan saaxiib nahay oo cali la yidhaahdo oo iska ganacsada ahaa oo iska fiicnaa oo nin aada fiican ahaa inaan ku qalqaaliyo caligii na aad buu maaragtay gabadha ugu heli jiray wuxuu oran jiray waa gabar aada u qiimo badan iniyo ama guurso ama ii guuri way isagii baan la hadlay waxaan idhi gaari shidaal ku soo shubo soo diyaar garow waad gabadha aad kaxaysatid way waad u hibeysay waa u hibeeyey maadaama gabadha aada muddo ka maqnaanaysido saddex sano aan ka maqnaanayo gabadhuna gabadh bislaatay tahay wakti ku socdo wakti ku socdo way markaa saaxiibkaada hadana la sii jeclaatay iyadii iyo saaxiibadeenna waa u yeedhay waxaan idhi gabar yahay gabar bislaatay baa tahay saddex sano ima sugi karaysid hadhow markii aan dhammeeyo waxbarashadaana meeshii ay doontay dowladdu ii bedeli karta oo inaan waqooyi laygu soo celin iyo in kale lama yaqaan marka waxaad yeeshaa walaalay dan kuuma ahe dantaadu inaad nin guursatid ood reer dhaqatid weeyaan nin baan kuu guurinayaa saaxiibkay cali ninkaa cali ee ku jecel yaan kuu guurinayaa marka waa soo socdaa gaadi buu shidaal ku soo shubanayaa orda adiyo heblaaya kaca soo labista haddaad baxaysaan iyadoo yar diidan gabadhii kale gacanta qabatay oo waa israaceen oo waa soo labisteen oo gaadhigiina waa isku daray hargeysuu kaxaystay oo ilaa seeliciyo lugay iyo xaggaasuu aad u la aaday gabadhii waa soo mahersaday waa soo celiyey arooskeedii aan ka qayb galay waad ka qayb gashay arooskii waa ka qayb galay
dareenkaagu sidoo ha gabadha jeclayd oo ninka la aroosay oo aada goobjoog tahay oo meesha taagan tahay see waxa jira horta aniga sida runtaa sida iyadu jacaylku u hayay iima hayn okay marka laakiin jacaylkayga tixgeli jirta inaan jacaylkayga ku hubsado meel fiican oo munaasiba ani waa ila qurux badnayd oo iyana sidaa ku qanacday si fiican anigii waa anba baxay xamartii baa laga qaaday markii aan laba sano iyo bar aan xamar joogay waxaa ii yimid maalin maalmaha ka mid a ninkii gabadhaanu guriyay cali ahaa yaa yimid wuxuu yidhi gabadhiin iyadoo dhimanna noolayn yaananu ka yimid oo sariirta ku ururtay gabarna way dhashay tan iyo maalintaan aroosay iyo abtinow hadda oon ka imid oon warqadeedi soo siiyey weligay magacaan magacaaga ahayn mayna iigu yeerin gabadh uu soo furay markaa uu soo furay gabadhu arkay xaaladeedu meeshay marayso yuu waalidkeedu tegey wuxuu yidhi qoysow gabadhani waad ogtihiin inay ninkii maxamuud ahaa jeceshahay anna waan garwaaqsaday ani waxay la qumanaatay gabadhan intaan furo oon warqadeeda siiyo iyana way ogoshahay inaan wado oon xamar geeyo oo aan u geeyo ninkii oy sidaa ku qanacdo gabadhu marka maxamuud bay ku hadaaqaysaa maxaa haa maxamuud yacni jacaylkayga ku hadaaqaysa sidaasaanan u go-aansaday walaalkeed baa la dagaalamay ninkii wuxuu yidhi waranio haddii aad gabadhanaaday nacnaa ma rabne warqadeeda iska bixiyo keen nadhaaf waan garta warqadii buu bixiyey sidiibuu ku furay ninkii sidii baan ku soo furay oon kaga imid buu yidhi gabadhaasi halis bay ku jirtaa buu yidhi niyo si kastaba ahaatee markii aan dhammaysanay lixdii bilood ee noo harsanayd baa waxaa nala siiyey shan iyo afartan beri oo fasaxa shan iyo afartankii beri waxay la qumanaatay meeshii hargeysayn ka shaqayn jiray inaan tago oo shanta shan iyo afartakaasxaabtaydii iyo la soo majaaliso hoteel hargeysa markaan soo galay hoteel la yidhaha hoteel maawel si fiican yaan ku soo degay baar hargeys markii yaan qubqubaystay baar hargeysaan usoo dhaadhacay casho uu soo daadegay baar hargeysaan beer buu lahay beertii baan dhexulay oo meel jardiin ahoo fayoora leh yaan fadhiistay meeshii anoo fadhiya oo cashadii dalbaday yaa gabadha walaalkeed oo xasan faarax dhameeye la yidhaha baa ii yimi wuu isku kayduba oo si fiican baa isu salaanay oo waan u istaagayo casho miyaa dalbatay haa isna cashuu soo dalbaday waa wada cashaynay cashadii isagaa bixiyey waanu shay waayo waayaan ka sheekaysanay iyo waxbarashadii aan ku maqnaayo inaan soo dhammaystay wuxuu yidhi niyo caawa waxaan rabaa aniyo adigu inaynu israacno ama meeshaa degantahay kuu raaco ama halkaan deganhay raacdi si aan u wada sheekaysano calaaya xaasil meeshaan u deganaa dee albeerga iska qol iska ciriiriya ee ahayd oo aan la fadhiisan karin isagii baan raacay isaguu guri weyn buu deganaa jaad buu noo sii qaaday oo waa wada fadhiisano markii aan dee muddo sheekaysanayna oo beriyo beriyo ka sheekaysanayn yuu ujeedadii uu iga lahaa kuu sheegay ii sheegay waad wuxuu yidhi niyow gabadhii aan walaalaha inay arda ahay mana noola mana dhimanin waxa weeyaan lafa meel yaallo oy naftii ku jirto weeyaan salaamaad muddo siddeed bilood ana faleebo mooyaane runteeda waxba ma marin oomati afkaas kama degin kama degin waay marka waxaan rabaa waxaa la ysku raacay oo dadkii iyo culimadii iyo wax walba markii aan keennay la leeyahay gabadhaa haddii ninkii la hor keeno way bogsanaysaa ama way bogsan ama way dhiman labadaa mid bay noqon waay laakiin caliow waxay ka gudubtay markaan iyadaa xilligii nolosha waa ka gudubtay dee dhuuntiiba muddo siddeed bilooda akhrii dhuudi waxba mayna marin
markuu sidaa igu sheegay waxaan idhi xasan oo arrintaas waa fiican tahay laakiin markii ay gabadhu wax ka qabasho lahayd ee fayoobayd ninkii cali ahaa markuu yidhi gabadha anna waan sii daynay ninkii maxamuud ahaa aan ka dabageeyay reer yahu ii ogolaado ii fasaxa maydi yidhi waaduu ma la dagaasho warqaddii ma ka qaadatay walaashaaday kuu dhimatay baan xilligii aan aniguna badbaadin lahaa ninkii qabayna inuu badbaadiyo uu isku dayay waa la dhaafay adaa diiday hadda waa magac bixis ninkii ay jeclaan jirtay markuu yimid bay naftii ka baxday weeyaan hadda waxa keliya ee harsan markaa kuma raacay aada buu isaga ilmeeyey marka markuu ilmeeyey oo xaaladii meel xun marayso ninkuna nimaan saaxiib ahaynaha waxaan idhi wax kastaba ha ka dhacaane waa inaad raacdid waayahay baan idhi waasan allah noo beriyo waan israacaynaa jaadkii anna masii cunin isna masii cunin murugaa bilaabantay saas meel baan iska dhigay waan sariirtaan isku tuuray oo hurdana lama helin markuu waagii beriye barqinkii tahay yaanu israacnay meel intaan kasii qureecan guri qol ay ku jirto oy taallo oo hooyadeed iyo islaan kale ay hor fadhiyaan yaa noo galay noo soo banaeya buu yidhi islaamihii waa naga soo baxeen xaggaa lagu ka wareego xagga albaabkay usoo jeeday gabadhu ee dhabarka dambe ayuu ka soo fadhiistay anna wajahadan horteedaa baan istaagay markaasuu yidhi ardoy walaal see tahay markaasay tidhi ma maxamuud lecture baa magacaygiibay ugu yeedhay horena waa la igu sheegay oo qof kasta oo usoo gala ama aabaheeda ahaato ama hooyadeeda ahaato ama qaraabo ahaato ama asxaabteeda wax alla qof kasta oo la hadla ma maxamuud lecture baa bay leedahay warkii lai sheegayay markay ku hadashay bay igu darneed cali maraa dul saaran waxaad moodaa qurqur gacantaydaas oo kale ah oo meel sidaa u yaalla lafa qala yaxa oo harag saaran yahay oo meel yaallo oo nafti ku jirto weeyaan intaan jilba joogsadoon halkan horteeda ana soo fadhiistay yaan yuu yidhi waa ka maxamuud baa nagu wareerisay waa kan maanta hortaada taagan ee la hadal waa kani aaway bay tidhi waa ikan baan idhi ardoy gacantaaday dhibbay tii gacantaydaan udhibi gacantaydii bay taabtaabatay walaalkeedna waa naga baxay qolkii labada iyadaa kusoo hadhnay waxay tidhi waxaad yeeshaa madaxaaga hoos u soo foorariyo dhegta bidixdaa gacantaydii saar waa u saaray dhegtii bay taataabatay meeshii go-nay dhegta bay garatay yay taabatay dhegtaada in yar baa go-an in yar baa go-an dhegtay markay aragtay inay mee isagii ahay gacantii way soo celisay gacantaydaa bidixda iyo labadeedii gacmood isugu keentay anigii marka wacdi baan bilaabay ardoy isdeji ilaahay ka bac qofkii naftiisa dila waa ehelnaar naftaada sabab ha u noqonin anna waxaan kaa ballan qaadayaa haddii aad caadi ku soo noqoto inaynu isguursano waxbarashadiina waa soo dhammaystay ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in xaggan lai soo bedelo marka haddii ay xag rabbi kaaga hadhay wax badbaado ah aduu naftaada sabab ha u noqonin axaadiis iyo halkanaan wacdi aan la fadhiisto bilaabay waxaan dareemay cali ow qabow saa'ida oo gacantii gacantaydii ku dhacaya yaan dareemay laakiin naftii baa ka baxday marnaba ismeli naftu waa ka baxday marka intaa aan anugu wacdiga wado naftii waa ka maqantay markay hubsatay in aan isagii ah ayaa naftii dhaaftay naftii waa dhaaftay
muddo hadlayay baan waxaan yidhi arday haddaba i sii daayo maanta kaa tegi maayo halkan hortaada aan soo fadhiisanayna aniga walaalkaaba saad iyo waxbaan doonanaynaa marka waa inaad isii dayso waa ila hadli weyde dad daaqad iyo naga dhagaysanay yaa usoo sheegay oo yidhi war sii daa buu leeyahay way sii dayn leedahay bal orod ka soo furfur waa noo yimidoo artoy haddaba sii daa waanu soo noqonaynaayo kaa tegi mayna ee buu yidhi oo dee maxayna sii daynaysaa mayd baan sii daynay fareheedii buu cali oo xabad xabad iiga siibay kaasuu dhulka u dhigay sii kalena dhulka u dhigay labadii gacmood waan baxay marka wuxuu furihii gaarigii dhiibay xageed gaari waxaan yidhi islaantii heblaayi ahayd halkaa jaad ku gudi jirtay ma jirtaa ha islaantii aan jaad kasoo qaadanay markaasuu yidhi hofurayaasha gaariga waxaan yidhi iska dhaaf waatan way dhowdahay meeshii baan ka baxay oo gadaal baan soo fiiriyo waxaad moodaa in dadkan makarofan inta lala dhex qaaday la yidhi isu kaalaya dad aan kun ka yarayn meeshii toban gurigii anagu aan joogna hortiisa dadkii baan ka dhex baxayoo waxaan tegay suuqaan tegay oo jaad baan soo qaatay waa soo noqday markaan iyar soo jiro yaan oohin iyo xaafadiiba oo qarsoontay yaa iga hortay meel dukaana jirdiinkii yaan fadhiistay laba islaamood oo soo socda oo waaweyn yaan go-aansaday inaan bal ka wareysto waxa meesha ka jira islaamihii baan dhinaca ka raacay oo waxaan yidhi maxaa ka dhacay meesha meeshan wax la yaablaa ka dhacay gabar halkan cidoodii degan tahay oo arda faarax dhameeye la yidhaahdo oo muddo badan mara lahayd oo jacayl bay u jiiftaa la odhanayo oo been loo haystay yaa maanta waxaa la keenay ninkii jeclaa marala markii uu soo galay ee aragtay inuu isagii yahay ma maxamuud dhegjar baa gacantay saar maaragtay dhegtii go-nay dhegtuu in yar go-an yahay baa la yidhi ayuu dhegtii aragtay inay go-an tahay halkaa gacanta unbay ku dhegtay oo naftii way ka baxday saasaa sheekadii loo wada saasaa sheekadii loo wada inay dee dhimatay markii aan ogaaday maana dib u soo noqona horey baan usii baxay tagsi baan meelaha ka qabsaday oo hotel maaweelkii aan deganaa yaan aaday dareenkaaga sidaa marka jaadkii aan watay waxaan siiyey niman hotelka joogay yaani waryaa jaadka cuno mid baa yidhi anigaa cuno kii baan siiyey anna gudihii baan galay waan isduuduubay muddo saddex maalmooda si aanaha garan maayo ani laftaydii isbeddel baa igu dhacay iyo murugo xoog badan marka aada iyo aada yaan maaragtay uga naxay dhibaatadaas baa kaasoo martay iga soo martay jacaylka gabadhaas allahu naxariistee gabadhaa maxaad u dayacday maxamuud gabadhaa anuu dee waa dayacday isma lahayn anuu waxaan islahaa gabadhan aduu maadaama koorso laguu diro saddex sano aada maqnaanaysa bal haddii ay ku qanacdo inaad saaxiibkaa u dhisto oy reerkeedaa dhaqato ha dhaqato saasaad ku fikirta haddii kalena oy diido ninkaasna in maaragtay aan anigu idhaahdo markaa waa yahay markaa isug intii aan waxbarashada soo dhammaysanayo oon soo noqonayo isug inaan idhaahdo yaan diyaar u ahaa jacaylkaa gabadhaasi kuu qaaday ay ku nafbaxday weliba iyadoo gacanta ku haysata jacayl kale ma kaaga dambeeyey jacayl dambeeyga ma dambeyn waan guurguursaday allahna maa jeclaan lagumana jeclaan aduu dee naaguhu markay ku rabaan waan ku jecelnahay bay leeyihiin anuu wax jacayl la yidhaahdo oo dambe ima soo marin afar naagood baan guursaday afartaa mid waliba iyadaa ay jeclaatay anuu gabadhaa intii ka dambeysay go-aan baan gaaray gabadhaana guursanaynin
إن أنا أرونا كنت على هاي وطنبي واي قوان بان كقات واي إلا حتى أنا واكل لقما واي إن هذا حوشي إن أنا وحوشي سيعاني نفتي ذي نيدي أين كور راعين مركا عفر تاعتن بين قوشي مدول بيضع وصبابة هاي تقور كين مركا مدى يقور ريسي أياد وارني متايو أنا قوي سكوفي عن بين مات كوا كلا صدق هذا طب لكن ما الناس كوا راك راجينو واد كلا بود بودي واد كلا بود بودني واي مركا إلا هادنا خير ملي ويران هذا دور يتبان سنو أنقرت خير ملي صدق هي تبان سنو ميلها وحنا وعانيا لبعض تدعس دعنا حوين دعنا ذي حوين كهيا هلك كاسو يعني هذا واي والقهر راعي يا وهجك واي سؤال شو بدنا نسأكودين حوي شعيلك هو كيبوردري أنت أبو قصة كويه مثلا كبر دا شعيلك جاري يكيد إنه بوردر جاري ما كان سوء هست هرت واحد أرن لها وايس كوميدون ما قرأت إسنا شعيل بورد أنت يانا شعيل بورد مات ما قرأت أدوم حسنت مركا أناك واحد كمرو جبرنا حيوان لايا خضن خضن نين بيسك جوسي تو تمي مرو نينور نين كهدي أم بيكون دماغي سات لكن هذا مرو جبرنا با أنا مرو جبرنا يودان نبضنا ودبات بضنا وحوين لعانا يو إن أنا ماركت واحد دم بابا تعلاني وانكرت أيه يا باي أوكي ويا هذه أدوم حسنت هي محمود إسماعيل thank you وهكذا دوّل يعني أنت سأكون سكوي برامج كاسي كوبن أنا كوي هذا لني تعال كي صمري محمود إسماعيل شيل وقرب كي بلحف ليا وقبلني وتعالى يضرب عنده كل جن أي نفتي كبعضي تاني كلنا كنا دم دوّل يعني برامج كنا وكلاء ولبرنا عتعال كا أنت نكون كل مدونه وعلى حلارو ما تبي ذكرت قصتي أيوه نبت قليل